هرمود سلام فونديشن يا أفر بقولو هامود أكسجين وحا يكوريج سي دولد دا فدرال كهي سوماليا سيلو قولو تعالو دادك أوسوري تي عنون كوفي ساقالي طبان اي دالك كسول لبك عليي قدوميها يأدى هرمود سلام فونديشن عبدالله عثمان نورا يا شيغيه إن قلب كاني وقيب كيهايها كالنتا هرمود كقادني سوحا كمينتا عابو قلكوفي ساقالي طبان دالك انا فرا بانكو هيا قدوميها يا انتا سكود ريه ان دوان اي دالك سو غارسي دونتو ورشا سو سارتا اوكسجين تا او اي سو اي بيسي هرمود سلام فونديشن ان ما انتو حان هل كانو جوغنا ان انكو ريجينو ان وزارة عافماتك اي جمهورد فدرالك سوماليا يا حفيزك برايم منيسركا داقت اح ككوبن ان افر بقول oo haamood way ku jirto oksijiin iyo qalabkii ku xirmay afartaas haamood oo kala duwan sidoo kale waxa qayb ka ah een face mask ama wajiga lagu xirto een alaabtan waxay qayb ka tahay dadaalka ay shirkada een Hormood Salaam Foundation ay wadeen bilahi la soo dhaafay oo aan ku garab istaageynay dadka dadkeena Soomaaliyeed way saameysay een ama saameeyay xanuunka COVID-19 oo runtii dhibaato weyn ka geysay dalka Soomaaliya meel kala duwan ee sidaad la socoteen laga soo bilaabay bishii 2aad ilaa hadda isbitaalka ugu weyn ee lagu dabiibo xanuun coronavirus ee ku yaal magaalada Muqdisho ee Martini oxygen tal aan laga isticmaalo habaysay ee shirkadda Hormuud Telecom sidoo kale shirkadda Hormuud Telecom ama Hormuud Salaam Foundation waxay soo iibisay warshadii ugu horeysay oo soo isticmaali doona si public ah ama laglaan ah oo oksijiinta dhalinaysa taas wadanka soo gaari doonta een usbuucyada nagu soo foola hadii Allah awood uu saamaxo xogayaha joogtada ah ee xafiiska raisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Titor Maxamed Ibrahim Nuur oo goobjoog ka ah munaasabada wareejinta qalabkan ayaa ugu mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso la tacaalida xanuunka COVID-19 kuna buuriyay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatadu inay kaalintooda ka qaataan la dagaalanka cudurkan dilaaga ah ana waxa oran lahaa waa shukr mawsuul ee Hormuud Salaam Foundation waxay qabteen in kutub lagu qoro iyo mooyee xitaa hadal af maanaha ma afacay waa fahmi kartiin laakiin insha Allah waxaan leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala meeshii ka soo baxday wax ka badan oo baraka leh fi dunyada wal aakhira Ilaahay galiyo ee waxa muhiim ah waxay tahay anaga as xafiiska wasaaraha waxaan balan qaadaynaa in meesha loogu talagalay amaanadaan dadkii loogu inaan gaarsiino si kastana u qaadataba waxaan kaloo aan codsan lahaa barnaamijkii badbaadin naf Dr. Bashir iyo culimada ay wadaan waa muhiim mararka qaarkood Hormuud iyo teamkoodi wax badan inoo badbaadiyeen barnaamijkaasna wax badan inoo badbaadiyo de ummada Soomaaliyeed isku tashanaysa waxa kaloo dhaqan oo wuxuu noo noqonaa oo muhiimno ah mustaqbalka macnaha oo aan ku tiirsanaano waa fahmi kartiin abaar aniga ma soo gaarino abaar baasto iyo abaar dheer la sheegay jiray abaar baasto iyo abaar dheer dadka Soomaaliyeed ayagoo hadda diyaarada iyo markaba haysanin oo faras iyo ratahay oo raheystaan ayay ka baxsan jireen oo inta miska gaad xagga geeyay xagga arri ka soo qad inta geey looga baxsaday hadana waxa isla yahay hadaa oo Ilaahay ka cabsan qulubta aan furno wax badan la sameyn kara markaba ma santihiin waxaan ku soo gabagabeyn lahaa jazaakumullaahu khayran Hormuud Salaam Foundation iyo meesha ka soo baxday Ilaahay subhanahu wa ta'ala sida sirtirka uu sheegay markii uu horeeyay ma aha waxaan rajaynayaa inay markii u dambeysay noqonin meeshaana dawa ka sii barakoobay insha Allah ta'ala wa ma santihin sidoo kale waxa goobta ka lay xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo dhamaantood ku baaqay in la iska kaashado xakamaynta caabuqa COVID-19 waxa ay inoo galeen Hormuud waxaan isticmaalaynay Febraayo aakhirkeedii iyo bisha Maarso oo dhan isbitaalka Martini waxay ahayd dadkan Ilaahay ku badbaadiyay deeqda ay Hormuud bixisay runtii oo in ka badan 2,300 oo bukaan oo oksijiin la ildaran oo oksijiinka 3 saacadood $50 laga iibinayay ayaa Hormuud deeq ku siisay runtii Ilaahay ku badbaadiyay marka anigu arrimahay intaas waxaan ku soo gaabinayaa intaas walaalaheen aad iyo aad aan uga mahadcelinayna maanta inaan goobjoog ka ahanno arrinta qiimaha badanoo maanta lagu wareejiyay ee wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha maaragtay dadaalkaas insha Allahu ta'ala anaguna waa ka qayb qaadanaynaa aan iraahdo hay'adaha dawladda Soomaaliyeed ka midina
هذا إنا إحساس أو كلا يجون أو غيب قاتان قف قف يجود هم بين لغيب قاتو بلا أميرة محمد هون كابل تي في مقالة مقدشو.